وعلو وناكسين رمانا خيارتنا دا وانا إساي ميل كستود توق تام با كسود وادا مركلا يبرا ميشكيني فلاقا انتا قضا بدا كسو قادان اينو وحا كميدا تغال كا او دحي عيدا مدى اس اس بي يحو يقا هو انتي الشباب كا او ماان تا آن وح دغال ويني آنو دعن يدا او عيدا مدى اس اس بي لشيغي إن اي كورو قان سادين ديغا نبادا لكي سحو قاقي شباب كا اي ديب او ياعين كدب مركي ما ننتي شلاي وين لو قيستي إنك دو تضباطن نين او هالكاسي لغا ديلي كدب وحالا حقي تي يسيد اوكا لهو قاميه الشباب تا عبد المدوب إنو سندقا الكاسي وكودن موقال هالكالا قصو دوباي ماانتا ايا وحي حوغا سرداني موقال كاسي كو حقي تيين إن هو قاميه الشباب عبد المدوب هالكاسي لغو ديلي شلاي طولي وودن تاي داو عكسو غاري حدا وحالا حقي تي مركاسي وركاسي ففايندر ايان إذين كهيا waxa kale oo ku soo qaadanayna barnaamijka nimankii guddiga abaarta la sheegtay ee ELF weyn go'aamada ka soo saari jiray oo maanta qoor dhugud ka dhaxadlay wariyab la ayay ku hadleen waxa ilaadeen xabada iyo dagaalka iyo dhimashada beesha abaarta la waxa ka muhiimsan food ka bay ilaadeen food ka xoogaa la saaro muqaal yar yadan idin ka haya iyo dhinaca kale nimankii markaasii daaroodka ayay dagaalka ku soo qaaday Soomaaliland oo jabkii ugu weynaa hadda uu gaaray iyadoo hadda ka dareemay si barahooga bulshada iyo siyaasad kale hadda ay soo saareen oo doonayaan beesha saaq ku kala saaran ilaa yihiin dagaalkaasi habar jacla oo wadaan muusad ku taageerteen bay raadin iyadana muuqaalka halka idii yaala waa mid ka mid ah nimanka ogaadeen ugu af dheer ee markaasi kula jira dagaalka Soomaaliland iyo kal burburinta Soomaaliland ka shaqeeya taatuusiinta ninka galad la yiraahdo xaasi oo hadda hoggaanka kalkaalka ay dabada ku wateen bari uu dambeeyay maanta cabaadkii uu weynaa buu soo qoray isagana reaction shabeen ka bixin doona qodobada iyo qodob kale ayaan ku soo qaadanayna barnaamijka ku soo dhawaada waa hagaag aan ku bilowna barnaamijka maanta wax dagaal oo weyn muu dhicin oo u dhaxay marka ciidanka SSP iyo xoogaga shababta iyo huwanta isirka daaradka isku soo baxaystay xoogga doonaya inay kaga qabsadaan deegaanada beelaha barjaclo ee qoorigood shalay weerarka ku soo qaaday jabki shalay toole loo geystay markaasii kooxaha shababta iyo huwanta ayaa la sheegay inay ka soo kaabsan kari waayeen saaka subaxii ay ciidamada beelwaynta barjaclo ay ruqansadeen oo markaasii ay isku deeyeen hor u socdaan oo shababka cagta si mariyaan laakiin ciidamadii al shabaab abdi madobe ayaa la sheegay irfaatir inay noqdeen oo dhulkaasi oo dhinaca iskaga yaaceen iyagoo markaasi rasaastii iyo hubkii xulun ka dhamaaday sida oo kale waxa xusid midan maska waxa la diiday madaxa laga dilay intii iska lama dhaqaaqday moot markaa ninkii madaxa u haa al shabaab ee abdi madoob ayaa dhintay oo la xaqiijiyay dagaalkii shalay toola ayuu dhaaw u dhaawac dhintay baa la yiri waxa iyadana la hubaa ninkii sarkaalka ay ku xigeen inuu sulub in ay ciidamada SSB dileen oo waliba meydkiisina gacanta iyo ku hayaan hadaba waxa jirta xogo sirdoona shaaca laga qaaday maanta oo si qarsoodiyo looga soo duubay nimankii al-shabaab oo aasaya markaasi Cabdi Madobe oo markaa aas qaran u sameeyay isla meydkiisina markaa soo qaaday waxaana la sheegay markaasi in muuqaalka laga soo duubay uu xaqiijiyay xogo sirdoona markaasi de wala isku dhex jiraa kulaydi ayaa soo duubay muuqaalka oo xaqiijiyay Cabdi Madobe inuu dhintay oo dagaalkii shalay toole uu dhaawac dhintay marka mar hadii de ciidana madaxoogii la dilo ma dhaqaaq qaran awood ma yeelan karaan saa darteed maanta awood isku caabin weeyeelan waayeen waana xalayna waniidiishi sheegay waa barigeeda kulahaa waxa hadda abaabulayaan dabada ka soo jogbaariyeen nimankii guddiga shaqtay ELF ween ka hadli jiray intisaamtii grupyadii ayaa u yeedhanay ku yiraahdeen awoodan isku difaacna ma lihiin nabad iyo wax moogta ku maaweeliya oo yaan dagaalka bari la soo qaadin bay ku yiraahdeen nimankii iyagoo yaacayabay xalay soo gudeenay soo galeen qoorlugud saakana cumaamada ay ku tuureen waxay yiraahdeen ma jeclaa iyo faraha qaadina qaarkood baa ku dhawaaqay lahaaba foodka inooga wanaagsan ma garatay foodka muhiimada saara dad baa meesha lagu leeyay barta caqliga yacni waxaan ka yaab waxyaabaha qaarkood moogta damiirku aanu qaadanin waa dadka reer miyiga ayaa moogta la dhacayay ee xoolooga la dhacayay ee iyagii la dilayay ee dumarkoogii la dilayay ee moogta shabaab dhibka ciidanka Cabdi Madobe ay ku hayeen maalin keliya kama hadal maanta markii ciidanka SSB ay markaasi istifaaceen ee deegaanka uga difaaceen ee xoolooga iyo dumarkooda iyo caruurtooda difaaceen nimankii mariyay tuureen iyagoo yaacayay ilaahay baan ku dhaartay janta fagaxa ayay soo galeen qoorligood oo dhig la qabto lahayn halkaasi shirsi ay ku qabteen ilaahay waxaan wadaan isku tuureyna deedna
ciidadka demoqtayde inkastoo qofka bilaadanka la caburiyo caburiyo marbuu qarxaa marka ciidanka madaniga SSB way qarxeen waxaana markaasi hadda ay u taag waayeen nimankii cimaamadaha sitay inay joojiyaan oo ay dagaalkaasi ka joojiyaan dhalinyarta isdifaacaysa ee moqti ka dhidhiday al-shabaab iyo hunta cabdimadoobe iyo muxaysa soo baystay markaasi ee gabowfalka ku haya deegaanadooda kadib oo wayaashii inta hor istaageen bay ku yidhaahdeen war foodka muhiimadda saara foodka xabadaba foodka nooga muhiimsan ayay taagan yihiin bal waa kuwan qaar ka mid ay la daawo mustaqbalka oo dhan baa kuxidhan foodka beelaha somalilan ee ay kow ka tahay beesha habar jeclana waxaan ugu baaqayaa si mugle inay uga qayb galaan beesha habar jeclo waxaan ugu baaqayaa inay foodku ka muhiimsan xabadda ka sii muhiimsan mustaqbalka oo dhan baa ku xidhan foodka inay gacanna foodka ku ridaan gacanna ay isku difaacaan hagaakaasi waa mid ka mid a guddidii markaasi celef weyn ka hadashay ee sheegay madaxda markaasi yihiin dee madax dhaqameedka bilwinta abar jeclo calaagi kula xaal haddaba ninkaasi hadalkiisa dadka reer somalilan siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen dadba intooda badan aad bay uga xanaaqeen ugana gilgisheen waayo iyadoo meeshaasi dhiigbaxu ka socdo oo moogtay dagaal joogta maalin walba lagu haya dadkii deegaankaasi abar jecle moogtayde uu sheeganaya inuu cumaamad u sito muu oran waar maanta annaga dhib baan haysta oo balaayaan lagu dhacdo maalin walba ta xoolahaygii la dhacaya lasoo weeraraya dhibaatada lagu hayo yacni kamuu qiiroon kamanuu hadal jixin jixna umuu gelin iyadoo intaasoo moogtay imika sanad laba sano ku dhowaad dulmigiiyo dhibkii lagu hayay iyo dagaalkii lagu hayay beelweyntaasi abar jecle degta qoorlugu maalin keliya xitaa umay tacsiyeen maantana wuu soo fadhiistay tacsi yacni intuu yimaado mu oran waa dhib baynagu dhacay oo moogtay dee dagaalada laynoo geystay waa wax weyn yacni habkii yacni maamuuskii iyo nidaamkii madax dhaqameed ee dareen uu la qaadan lahaa dee ilan isagu siyaasi maaha xusbina ma haysto yacni xisbina looma doorane waxa weeye cumaamada wuxuu sitaa inuu dadka uu madax dhaqameedka u yahay bulshadiisaasi iyo beeshiisaasi uu dee la qaybsado dareenka oo uu la qaybsado dhibka iyo dhaawaca oo uu yidhahdo maanta foodba nooma yaallo ama ugu yaraan 90% awoodda saaro oo yidhahdo waa nala dhibaateeyey waxaanu diyaar unahay deegaankayga difaacno waan idii difaacaynaa waan idii horjoognaa ilaa hadalka wanaagsanba waa qayb kamba waa sadaqaba diinta ma kale mogta hadalka wanaagsanba waa sadaqo oo yani ina naxariisu ma muujin foodka mustaqbalkayni ka wanaagsan bu xabadda idinku dhacaysa dhibka idinku dhacaya dagaalka ay huwan idinku hayso foodka ka muhiimsan buu yidhi yacni waxyaabaa argagaxa dhaliyay dadku aad iyo aad uga argagixeen weeyaan oo ma yidhahdeen ninka dee malaha madax dhaqameedba maahe dee xusbiba muu iska furta bay dadku ugu baaqeen oo gashidba siyaasado toos u gashidbood moogta maxaa marna suldaan ugu matalaysa ayad masaakiinta u waalaysa aad leedahay dareenkiina iyo dhibkiina anaa moogtay de la qaybsanayo moogtahay oo arinkiin iyo arrimihi bulshadeen iyo beesheen anaad la qaybsanaya dhib iyo dhaawacba ayuu cumaamada u qaatay tii meel buu iska dhigay foodka iyo doorashada isagu ma musharax ba anu waxaan u daynayaa ku fogaan maayo de nimanka cumaamada u sitay magacooga sheeganaya ayaa kolay ku wacan inay ka hadlaan laakiinse de bilaadantinimada ay dhibaysee inuu waa la yidhahdaa jidhka ku naxaya mugti jidhka ku dubaaxinaya waxyaabaha qaarkood marka qaadan kari weydo oo yacni dadkaadwaa dadkaygunda beelweynta abar jeclo dhibka ku dhacaya ninkaa cumaamada u sitaana maanta foodka ka muhiimsan buu yidhi xabadda iyo dhibka laydinku dhacaya de marka waxbuu idii sheegay baad leeyahay ilmadeerayaale kusii fogaan maaye deedaka idii taalla waxaad ka yeelaysaan.